السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذن سلام أصحابي ملك استودونك أكديوكتين كسر هذا الجنة كنا فرحيكو كنا بيوتي يو بيتش كنا عن تضع عرفتا ما شاء الله أصحابي ما أنتم حايدين وضع محايدين وضع وحير وقرحين إيه ونظيف إيه ويجي كنا بعبع كاقل إيه ما شاء الله حدا مرسدت أذاب إسكدري مدون تتبق ودائمة تتمرك إن شاء الله كسر هذا الجنة كنا مركوات إمر لبعض بق بيتش كنا صدوكالي channel kada ku subtaa subscribe leh sidoo kale page ka follow noo leh like noo saar muqaalka si uu dad badan u gaaro insha Allah in inta ka qabsta baqul u jeedin iyo qaando inta ma ku qabsta bardo shiidan bardadan shiidan ta u baahan tahay soo qaro kada qul dadka inta badan way qaanaan inta aqoon way tahay ma insha Allah da u baahan tahay soo qaro kada sirta sidoo kale inta ku qabsta xul bishiidan alaabta nidaamir sitid wajigaaga waa laga dareemaa fantaan 3 days ada istimaashida ku dhahay ya arulee maamar star marka inta waxa ku heysta rose water qofol buu yaqaanaa waa biyaha u baxa waan laga helaa suuqyada meel walba waa soo gadan kartaa hadda u baahantaa dadkiina waa kamar mi kartaa biya caadi qasin kartaa inta waxa ku heysta saliid babyga in saliid ciyaalka qofol buu yaqaanaa saliidan xitaa waxyaabo gacmaha lagu kubiyo waa lagu darsan karaa hadda u baahantahay marka insha Allah inta soo idii soo gelin doona وكسا ان شاء الله هذا وقصنينا لكن هذا حق سو شفنايا والبدي وحير ووجيك هذا امر صدر غير ربا داو بهنتها حق شنكرتا فريج ان شاء الله انا جا وحن كلها وحير متاع قبوجيه بغرم كما حسنا مثلا دي ماركا ادي هدار كل انا عاد مكا اوكسيت بغرم كما حسنا وحير وقبوجنا كدب مكاسا مرسنا ان شاء الله markaas waxa dareemay saahan ku dhex qaboo wajiga ma sha Allah ku dhex neecaw qaboo ba dareemay markii sha Allah asxaabta dabiiciga jacayl qsaya insha Allah taala inta waxa ku sanaad xulbadi haaf qaanda ku soo shubaa hadana haaf qaanda oo barda ku soo shubaya oo jeedin marka waxa ku soo daraa wax yar saliid yar ka hada u baahan tahay wajiga aad u saliid gaya iska deen kartaa laakiin dadka face oil ka ah dadka raayga ah labada boo isticmaali karaan aniga waxaan ahay dadka face oil ka ah wax yar leey ku daray adiga saddex qod amala ku daray waxaan kale hadda ku qasaya rose water oo jeedin marka insha Allah tijabiya oo keen doontin insha Allah taala aniga waa tijabiya waan maqsaday in badan aniga waxa isticmaalaa waxyaabaha iska dabiiciga ah oo wajiga lagu qurxiyo oo jirka sidoo kale marka insha Allah adina waxa heli doontaa tijabi marka baratid tuhaan ku dhahay adiga kimik waa sidaynaysiin fahmay sare marka insha Allah tijabi waxa heli doontaa in san isku qasa adiga waxaan gelinaa nus sac wax ka yaraa fridge ku gelinaa korka gashana xoga oo markii ina qoto nus sac wax ka yaraa 15 minit amala gelinaa إن شاء الله مكي قبو نقطة مرك بياكو دريسة مرك عربتت إنا مشكو بشت بياكو دريسة سي أذيك سائد وكاغا نقونين حلو من إلهي أمرك يسو حياة مركي قبو جيلة إسك مرصدة أكنا بيا رأيك أكسوسي وأكسين دي وحير أمرك أذيك أكدري ما سوتو أح aan xulbada badan way adkaanay xulbada way istijiiday ayda saliid lama aha marka saliidda babygana iska badan in maadaama xulbada saliid ay leedahay saliidda laba dhibic ama saddex dhibic camal ku darso insha Allah waa ka heli doontaa hadaa haysatidna maxaa dhahaa subag idaha berir idaha hadaa haysatid oo cusba ama ku shiilin hadaa haysatidaan ku dhahay ayaa xulbadan iyo subag idaha iyo caano booro isku qasatid wajigaaga waa qiyaaba xayirkiis dadka cayilka jecel insha Allah taasna way idin soo gelin doonaa marka waa kana saan isku qasay insha Allah waxa sameeyneysaa abaar amala dhiganaya wax yar dhiganaya si uu isku dhex galo u dhiganay ama fridge ka shanay ama meel kale dhiganay meel qabow dhigo kadib insha Allah wajiga marinaysa wajiga saas u soo marsanay waa taqaaniin wajiga marsan baray ma waa kana saas u marsanay hal arko kuma saajeenay markuu qalalaha dhaw markuu qaralaa ku masaajeynaysa ani inta badan markuu qaralaa ku masaajeeyaa hadda la kaan soo qoyana idin tusweeyaa ani oo jeedin marka insha Allah waxyaabaha gacmaha lagu kubciyana way idin soo gelin doonaa insha Allah ta'ala video wuxuu xigo noqon doonaa insha Allah soo dhawaada asxaabey markuu waad imar labaadbo noo saara channel subscribe si dad badan aan u gaarno oo helno
beejkana sidoo kale flowna soo dhahaa. Yaa laagtana saara insha allah muuqaalka si dad badan uu gaaro. Laagta lacag maahan, nagu dhiirigeliya insha allah. Walaalaheenaa tihiin idinkaa waxaad kunaan idinkaa heerna gaarsiin kartiin mafahanteen. Marka waa kaa saas, saas markuu noqdo adi wax intaa rabtidaa marsan kartaa, adaa rabtidaa ka buuxsan kartaa, soo marsan kartaa, soo marsan kartaa wejigaa marinaya. Marka waa kaasa indhaha xataa waa marsan kartaa, waxba makaa dhibeyso. Laakiin kiimikada badanaa waxaa lagu leeyahay indhaha marsanaysaan yeelin. Maxaa ku geliyay wax dabiici ee gurigaada ku yaala ku dhaha inaad isku qabatid, isku qasatid, dhab la isku sii. Markaasa maasha allah haddaa u baahan tahay barada qoyan waa isticmaali kartaa. Laakiin dadka badanaa barada qoyan micnaha oo barada caadiga oo la karinayo way ka caajisayaan. Baradadan shiidan iska soo gado, dhac wejiga ciil haddaa u baahan tahay, haddaa u baahan tahay weji baby, waxaan ku dhahay kaaliska anagaa noqonay. Insha allah tijaabi waa ka heli doontiin. Marka waxyaaba badan waa soo geliyay horey janaalka ugu jiraan qurxin badan, haddaa u baahan tahay waa geli kartaa. Sidoo kale beejkeena waxyaaba badana ku jira, waa ka daawan kartaa cunti karin ha dhihin, yaa qurxin ha dhihin, timaha ha dhihin, insha allah waa ka daawan kartaa, waa ka saasxabe. Marka markay qalshaa waxaa sameynaysaa waa jijibinaysaa, saasa ugu dareeye, saasa ugu dareeye, saasa ugu dareeye, saasaa leedahay wejiga korkora u dareegay. Wejiga hadda hoosoos u dareegtid ama hoosoos mar walba u dhaqdid wejigu kaa dhibcaa, hoosoos u aadaa. Laakiin marka kor saas ugu dareegtid, saasaa leedahay daamanka saas ugu dareegay, ma fahanteen? Insha allah mar anoo weji marinaayo idin soo gelin doonaa insha allahu tacaala. Laakiin hadda saasaa leedahay wejiga korkor camal u dareegay, saasaa leedahay. Mar walba wejiga aad wax marsanaysid ama aad dhaqanaysid ama aweysa qaadanaysid, xitaa wejiga korkor u dhaqo, micnaha si oo wejiga kaaga dilciid oo wejiga weji foora camal u noqdin, daamanka ay u dhicin. Marka insha allahu tacaala waa kaa saas yeela insha allah. Markaas kadib waxaa sameynaysiin, marka saas iskaga jajabisiin oo markuu qalalo saas iskaga jajabisid, waxaa sameynaysaa face wash iskaga dhaq insha allah. Intaasaa iska isticmaalaa, wax yar waxay leedahay, waiting yar ay leedahay. Hadaa baahan tahay face wash alaabta taa haysatidaa ku dhaqan kartaa, aa ku samaysan kartaa. Marka waa kaasa insha allah, ka faa'iidaysi wacan. Allah dadku xusuustaa janaad subscribe leh soona dhawow muuqaalkana naad noo saar insha allahu tacaala. Hadaab intaa soo gaartay muuqaalkana ka hesha rajeyna noo sheer garee insha allah. Intaa inka badan waa idiin soo gelin doonaa bejka iyo maxaa la dhahaa youtube kaba insha allahu tacaala. Muuqaalka laaka saaraha iloobina insha allah. Noona sheer garee asxaabtiina la wadaaga, dadka asxaabta aad jeceshiin la wadaaga insha allahu tacaala. Akasa intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.